madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo wafdi uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga oo soo gaaray magaalada asmara ee xarunta waddanka eritrea ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka eritrea asayes afwerki iyo ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abi axmed saddexda mas-uul ayaa kulan ku wada yeeshay madaxtooyada waddanka eritrea kaasoo looga hadlay arrimo dhowra iyadoo ugu dambeyna la saxay heshiis ka kooban afar qodob wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawad ayaan kulankaas kadib weydiinay qodobada lagu heshiiyey waxaa lagu heshiiyey afar qodob qodobka koowaad waxa weeye in la ilaaliyo midnimada madax bannaanida iyo qarannimada dal walba oo la ixtiraamo kan labaad waxa weeye in saddexda dal iska kaashadaan arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha arrimaha dhaqanka iyo arrimaha nabadgelyada qodobka saddexaad waxa weeye in saddexda dal ka shaqeeyaan sidii iskaashi u dhex mari lahaa dalalka geeska afrika dega oo walaalaha ah qodobka ugu dambeeyo afraad wuxuu sheegayaa madaxdu ku heshiiyeen in la sameeyo guddi heer sare ah oo saddexda dal ka kooban oo ka shaqeeya dabagalka iyo fulinta qodobadaas lagu heshiiyey wasiir iskaashi ayaa ka mid ah waxyaabihii lagu heshiiyey caawa dabcan waxaan ognahay waddamada geeska afrika qaarkood khilaaf ayaa ka jira eritrea iyo jabuuti iskuma fiicna arrintaas kulanka ma la iskula soo qaaday oo ma laga wada hadlay waa la isla soo qaaday arrintaas waxayna saddexda hoggaamiye ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya jabuuti iyo eritrea waxayna go-aamiyeen in ay wasiirada arrimaha dibadda ay bilaabaan sidii arrintaas wadaxaajood ama sidii looga wada hadli lahaa oo jabuuti loogala hadli lahaa sidii khilaafkaas sida ugu dhaqso badan loo dhammayn lahaa furfurnaanta siyaasadda arrimaha dibadda ee soomaaliya ee ku aadan wadajirka iyo waxwadaqabsiga waddamada ku yaalla geeska afrika ayaa tilmaan u ah horumarka dowladda federaalk ee soomaaliya ay sanad iyo bilihii tegey ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda iyo kasbashada saaxiibo saamayn kula gobolka cali baashi cabdullaahi magaalada asmara